halkani waa deegaanka beer waxaana adeeg caafimaad iyo daween isku jirta waxa ka filisa jaamacadda shifo farciida magaalada burco deegaanka beer ayaa kaga beegan dhinaca bari magaalada burco 3 kilometerna u jira waxaana deegaankaasi baahi weyn u qabin adeegaasi caafimaad waxaana fulinayay dhakhaatiirta iyo ardayda jaamacadda shifo ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda shifo dr maxamed cabdi faarax oo hoosta ka xariiqay in jaamacadda shifo ay kaalin muhiima siinayso bulshadeeda haddii aan nahay jaamacadda shifo university farceeda magaalada burco waxaan fulinay adeeg caafimaad oo ka mid ah adeegyadii hore ee jaamacaddu ay fulin jirtay ee loo qaban jiray markaa dadyooga ka fogfog meelaha laga helo adeega caafimaadka magaalada beer oo ka mid a markaa degmooyinka hoostaga magaalada burco adeega caafimaad waxaan ugu talagalay in lagu caawiyo dadka u baahan adeega caafimaadka islamarkaana ama waxa weyn adeega caafimaadku aad uga fog yahay waxaa halkan soo booqday dad tiro badan oo isugu jira markaa dad waayeela caruur yaryar iyo dad dhexaba oo ka cabanaya markaa xanuuno kala duwan dadkaasi runtii waxay la kulmeen dhakhaatiirtii ka socotay jaamacadda shifo university waxay la kulmeen waxa weeyaan ardaydii bixinaysay adeega caafimaadka oo markaa iyagua arday ku jirta tababarka caafimaadka sanadihii ugu dambeeyey ardaydaasoo markaa aan u keenay halkan inay dadkooda caawiyaan oo waxa weyan adeega caafimaadka fulintiisa ay ka qayb galaan islamarkaana ay ka kororsadaan khibrado iyo waayo aragnimo caafimaad oo markaa la xidhiidha aqoontooda ama waxa weeyaan tacliinta caafimaadka baranayaan runtii deegaanka beer oo si fiican loo soo dhaweeyey waxay uga soo qayb galeen ama ay uga qayb qaateen ama ay u qaateen adeegan sidii ugu wanaagsanayd dawooyinkaas iyo adeega caafimaadka iyo waxtarkaas dhammaantood waxaan adeegyo markaa si bilaasha ama lacag la-aana jaamacadda ay ugu fulisay ama si voluntariya insha allahu tacaala mana noqon doono kii ugu dambeeyey saas iyo si ka badan baan usii wadi doonaa qaar ka mid a dadka deegaanka si degan oo ka faa'iidaystay adeegaasi caafimaad ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay boqolkiiba boqol weeye adeega caafimaad ee shifo ee magaalada beereed anagoo deegaankaasiday noogu shaqaysay oonu ka helay dawooyin wixii aan u baahnayn dhammaanba shacabka o dhan ay si fiican noo daweeyeen yaad ayaan uga mahad celinay sidoo kalena inay naloo shaqeeyaan dhammaanba oo yidhi daniya herkule hergabahayo dawalitosaaga markii hore laqacaadaana wana ku soconay ku hadlayba dee waa taa dawadaas animka burco u qaban lahaa dee waa taa gurigaygii ku timi halkaa maanta laygu keenay markaasi aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqay waxaan usoo jeedinayaa halkaa ka sii wada dee noona sii kordhiya macalimiin iyo ardayda jaamacadda shifo qaar ka mid ah ayaa iyaguna markii ay hawshaasi bulshada u hayeen ay soo gebagabeeyeen ayaa la hadlay telefishinka saab waxaan maanta halkan ka fulinay adeeg caafimaad kaasoo guud ahaan bilaasha hadday tahay daaweynta hadday tahay shaybaadhada iyo hadday tahay taladaba marka maaha markii ugu horreysay waxaa jiray marar hore oo aanu tagnay goobo ka durugsan magaalada oo aan adeegyo sidan oo kale ka soo fulinay badan bay leedahay ay ka mid tahay kow in dee bulshadii maxay ahayday wax loo soo bartay dib loogu noqday oo maxay ahayday ajar laga helayo sidoo kale ardayda lafteeda faa'iiday u tahay aqoontii ay ku baranayaan jaamacadda ayay practical u beddelayaan oo maxay ahayday xirfad ayay ka kororsanayaan ka mid ah shaqooyinkii markaa daily activity-gii caadiga ama shaqooyinkii caadiga ah jaamacadda u qaban jirtay dadka markaa masaakiinta dadkaan haysanin adeegyada caafimaad ka fog yihiin waxaan nahay ardaydii ku jirtay year 3 ama seniorka ahayd runtii khibrad fara badan baanu halkan ka faa'iidnay inaad ummaddaada qaybsato cilmigii lagu baray ugana faa'iidayso dibna ugu celiso haddana anoo ku hadlaya dhibaartmentka midwifariga barta aanu outreach ama gargaar caafimaad aanu ugu baxnay beer haddaanu nahay jaamacadda shifo markasta waxaanu diyaaru nahay ama aanu doonaynaa inaanu garab istaagno dadkayga ka fogfog magaalooyinka ee u baahan adeegyada caafimaad marka gargaarkayga caafimaad hawl yaraan iyo si wanaagsan ugu soo dhameeyey intaasi kadib markii ardayda jaamacadda shifo ay soo dhameeyeen adeegyadaasi waxaa muddo kooban ay ku soo qaateen goob jawigeedu ahaa mid rooboon oo udug iyo rees lahayd oo ardaydu ku naseedayeen jaamacadda shifo ayaa ahta keliya gaar u ah waxbarashada caafimaadka jaamacadaha ku yaalla magaalada burco isla markaana hormuud u ah waa cabdirasaal koronto telefishinka caalamiga ee saab deegaanka beer